afhayeenka xisbiga wadani ee gobolka Kibiile ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay xisbigaasi. Afhayeenka xisbiga wadani ee gobolka Kibiile aqoonyahan Cabdiraxmaan Sayid Farax ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sababaha rasmiga ah ee salka ku haya tanaasulkiisa xilka afhayeennimo. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Sayid Farax, afhayeenkii xisbiga wadani ee gobolka Kibiile, waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jiraayid. Shirkaasi oo aan ku soo saaray qodobo door ah kadib eegitaanka xaqiiqooyin fara badan iyo darsida dhibaatooyin ku xeeran arrimaha waaqaca saaxadda ee siyaasadda, waxaan doorbiday anoon cidna durayn, anoon cidna ka cabanayn in aan ka tago ama istiqaalada u dhiibo xisbiga wadani oo hore iigu magacaabay afhayeenka gobolka Kibiile ama Regional Executive Committee Spokesman. Marka maanta waxaan gartay inaan istiqaaladii u dhiibo, oran maayo waan iscasilayaa, ilaahayna ma casilay. Markaan arkay mustaqbalkayga siyaasadeed, markaan la tashaday dadka saaxiibadaya ama dadkii duudhow ama maykulgiskayga, waxaan gartay inaan ka tanaasulo xisbigaasi xubinnimadiisii iyo xilkii aan u hayay laga bilaabo maantana ka mid noqdo muwaadiniinta reer Kibiile ee madaxa bannaan ee howlahooga iyo arrimahooga iyo shakhsiyadoodaba u madax bannaan. Waxaanan iska daba qaaday background-kii xidhayay ee tuunka mooyaane aan wax kale ahayn. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradii reer Kibiile iyo dhalinyarada soo koraysa inaanay waxba halkaa ku hungoobin raggeygii mabda'a adkaa, raggeygii qiimaha lahaa, raggii dayaxa ahaa cadceed horaa ka sii dhacday, dayaxii ugu dambeeyeyna maantuu kaama baxay. Waxa weeye waxay intaasiba arkeen ayaanu idiin soo gudbinaynaa reer Kibiile. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraaya, isla markaasina iska soo daba abraaraya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee isla gobolka Kibiile, iyaga oo maalmahani ugu dambeeyey tanaasulka digorogashada ay masabyo badani miiska u dul dhigeen xubnihii xilkaasi u hayay xisbiga mucaaradka ah ee wadani, garmo xisbi kalena aanay agadhigan. Taasi ayaa noqonaysa mid ka marakacaysa u awood sheegashada xisbi xaakimka kulmiya uu ugu awood sheegtay xisbiyadii mucaaradka ah ee gobolka Kibiile. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaan, aragga xorta. Start TV.